iyadoo maalintii shalay si rasmiyash iyadoo habeennimadii xalay si rasmiya shaqadii looga joojiyey guddoomiyihii gobolka awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta wareysi gaara oo gudaha magaalada Booramo ku siinaya. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka awdal ayaa waxaan wax ka weydiinay sababaha keenay shaqo joojinta ah lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka awdal, isagoona ka warbixiyay ujeedada iyo halku dhiga iyo sababaha keenay shaqadaasi in laga joojiyo. Ugu horreyn guddoomiye, waxaan wax yar ka weydiin doonaa muxuu salka ku hayay khilaafka shaqada lagaga joojiyey guddoomiye ka horreeyay ee Mustafa Shiine? Run ahaantii waxay ku caddahay wadada madaxweyne ku-xigeenka uu soo qoray ay ku caddahay. Waxaan kuu sheegayaa anuu gobolka waxaan ka ahaa 10 sannadood barisaa ku-xigeen, waxaan la soo shaqeeyey 8 barasaad. Maran ma dhex mari karo dhulaha, maran dhuleed ma dhex mari karo maayarka iyo barasaadka. Dhulka waxa u madax bannaan maayarka. Arrintana waa arrin dhuleed, wuxuu ka dhex dhacay maayarka iyo guddoomiyaha. Ka dowlad ahaan baana lagu soo dhex galay, nin walbana khaladkiisii ayaa loo sheegay. Sidaasaana lagaga joojiyey shaqada, wixii khilaafka lagaga qaaday xilka ama looga joojiyey shaqada. Nimanka shaqadun baa laga joojiyey, wixii shaqada lagaga joojiyey waxay ku cadday warqada. Maanta waxaa joogtaa xafiiskii guddoomiyaha gobolka awdal oo adigu waqti xaadirkan maamulkiisa hayso. Ka waran shaqada sida gobolka u socoto maanta? Si fiican bay u socotaa gobolka. Anuu in badan baan kasoo shaqeeyey 10 sannaan ka ahaa barasaab ku-xigeen iyo kusuma barasaab. Wadadan aqaano, waa maamul aan aqaano, si fiican bay u socotaa, wax dhibina kama jira. Hadda waa sidee xaaladda guud ahaaneed ee gobolku maadaama uu guddoomiyihii gobolka awdal shaqadii laga joojiyey? Waxaa joogan guddoomiyaha kusima ah, aana gobolka yaqaana gobolka, kasoo shaqeeyey muddo badan, wax isbedeli kuma yeelan, shaqadii caadi u socota. Si kastaba ha ahaatee, bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Booramo ayaa waxay isla dhexmarayaan in shaqo joojinta maamulka gobolka awdal ay sabab tahay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo maamulka degmada. Cabdullaahi Dahir, Wacaystiifiga Caalamiga, SAB, magaalada Booramo.